رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور سيئات أعمالنا، من يهده ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. انت كذب محاضرة ذينا ولا الليال سيدا إعلامك كو قرنبة وحال ليرا هذا معانين تعربك waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso tiraahdo maxay tahay carabkan la macaanaynayo. Insha allahu tacaala waxaanu maanta ka hadli doonaa hadduu ilaah yiraahdo waajib iyo muhiimad qofka muslimka ah ka saaran xubintan muhiimka ah ee carabka. Carabku waa xubinta ka tarjumaysa qalbigaaga waxa ku jiro. Carabku waa meesha aad kala xiriirayso bini'aadamka. Carabku waa shayga isku diro masaaba iyo dhibaatana ka rido reerka. Carabku waa waxay isku gooyaan wiilka iyo aabbihiis. Carabku waa waxay isku nacaan gabadha iyo hooyadeed. Carabku waa waxa mashaakilka uu ka dhaco qoyska laguna baaboo. Carabku waa meeshay dadku isku laayaan. Carabku waa xubinta qofka haddii uu si wanaagsan u isticmaalo aad arkaysa durbadiba iyadiyo dadku uu soo jiidanayo oy jeclaanayaan. Qofka hadduu isticmaalo aflagaado iyo cay iyo xumaanna waxaad arkaysaa in kala go iyo dhibaato iyo mashaakil uu ka dhacayo. Sidaa daraaddeed inta aanan bilaabin aayadaha qur-aanka ee ka hadlayo carabka oo si xun loo isticmaala dhibaatada uu leeyahay iyo axaadiista, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin aad iyo aad muhiim u ah. Bini'aadamka ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray wuxuu uga duway xayawaanaadka kale inaan nahay dad waxa ay rabaan ku tacbiiriyo carabkooda. Sidaa daraaddeed carabkaaga wuxuu noqon karaa midka marka la wada hadlayo aad isticmaalayso, si kalena waxaa carabka noqon karo inaad shay aad gacanta iyo qalin intaad qaado aad qorto, kabacdina qofkii uun kula joogin oo meeshaa ka akhristo hadalkaagii meeshaasna uu ka garto qofka aad la hadlayso hadalkaaga siduu ahaa. Sidaa aawadeed ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu iwaafajiyo qowlka sawaabka ah oo muxaadaradan aan kaga hadli doono. Ugu horrayntii, arrinkan carabka ah waxyaalaha aad iyo aad aad u arkayso qoyska marka uu burburo, waxyaalaha burburiyo kow waxaa ka ah iyadiyo si xun laysula hadlay, iyadiyo si xun aan maxaa la dhahaaye laysugu jawaab celinin.
sidaa aawadeed allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlayo aafada iyo dhibaatada uu keensanayo carabka wuxuu yidhi laa khayra fii kahiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa mardaat illah fasawfa nu'tihi ajran cadiiman. Khayr ma laha in badan oo dadka faqa ay faqayaan ka mid ah, dadku in badan oo ka mid a waxay ku faqaan ama ay ku kaftamaan ay ku wada hadlaan oo carabka soo dhaafa, in badan oo ka mid a khayr ma laha. Hadduusan khayr lahayn, shar iyo dhibaatuu soo jiidanayaa, musiibo iyo rafaad buu keensanayaa. Ilaa sifooyinka soo socda iyo wixii la halmaala mooyaane. Kow, ilaahay wuxuu yidhi man amara bisadaqa, qofkii dadka faro sadaqo, aw ama macruufin wax wanaagsan, aw ama islaaxin bayna annaas, dadka dhexdoodu heshiis la dhigo. Sidaa aawadeed waxaad arkaysaa iyadoo marka laysu yimaado bini'aadamka dhexdooda hadallo xunxun oo ka dhaco darteed dhibaatooyin badan qofkay u soo jiido. Sidaa daraaddeed allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi waqul licibaadii yaquulu allatii hiya axsan ina ashayطaana yanzagu baynahum. Waxaad u tiraahdaa nebi maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayhi addoommadayda, yaquulu allatii hiya axsan, markay hadlayaan ha ku hadleen hadalka kan ugu fiican, qowlka kan ugu wanaagsan ha isticmaaleen. Macnaha laba erayo labaduba wanaagsan, haddana waxaad isticmaashaa kan sii wanaagsan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ina ashayطaana yanzagu baynahum, shaydaanka dadka dhexdooda ayaa wuxuu ka ridaa xurguf iyo dhibaato. Shaydaanku wuxuu keenaa in dadku ay isu calool xumaadaan. Sababtu maxay tahay? Waa carabka hadalka soo baxay. Sidaa daraaddeed qofka haddaad gacanta u qaaddo oo aad dharbaaxo ku dhufato oo aad gacan u qaaddo oo aad ul ku dhufato, waxaa laga yaabaa usha heer inay gaarto, inay lafta ay u dhowaato, ay maqaarka dilaaciso. Qofkii isbitaal la geeyo, la soo kabo, ka bacdina la soo tolo, dhiiggii u joogsado, haddana wamaca daalika qofkii wuu iloobayaa. Ama jaraaxada iyo dhaawaca carabka aad ku geysatay weligiis qofka ma iloobayo. Maxaa yeelay ilaahay wuxuu leeyahay ina ashayطaana, markuu alla subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey shaydaanka iyo khatarta uu noo leeyahay oo uu yidhi shaydaanka wuxuu rabaa dhexdiina xurguf iyo dhibaato inuu ka rido hadalka kiisa fiican ha la isticmaalo, ilaahay wuxuu tilmaamayaa muhiimadda ay leedahay kelimadda wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa masalan haddaan u soo noqdo qoyska ama reerka, gabadhan waxaa laga yaabaa iyada iyo ninkeeda iyagoo isqabay muddo 10 sano ka badan, muddo 20 sano madaxa la sii gelayso, mar allaaliya marka laysqabsado oo laysku dhaco oo labadoodii ay xogay hadal isdhaadhaafaan, waxaad arkaysaa gabadhu iyadoo dhahayso hebelow ma xasuusan tahay maalin heblaaya hadalkaasa inaad itiri. Haa, waan xasuusanahay. Ma xasuusan tahay maalinka hadalkaas siaad ii ijaafaysay, saad ii aflagaadaysay? Ma xasuusan tahay hadalkaas? Miyaan kaa mudanahay? Ma saas inaad iila hadashaad ii quurtay? Waxaa laga yaabaa inuu ninku aad ula yaabo dhaho walaalay ma xasuusan tahay erayadii. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay ilowda ninkeeda 20-kii sano ay wada noolaayeen gacan hadda ka hor u qaaday. Waxaa laga yaabaa inay ilowdo arrimo kaloo dhex marayo oo xumaan ah, laakiin ma iloobaysa hadalkii dhaawaca ahaa hadda ka hor qalbigeedu u geystay. Soo sax maaha walaalayaal? Wa kadaalika hadday gabadhu si xun ninka ula hadasho, wa kadaalika qofka qofka saaxiibkiisa hadduu si wanaagsan ula hadli waayo, waxaa laga yaabaa qofka inuu xasuusnaado muddo 20 sano ah, 25 sano, 30 sano ku dhowaad, inuu qofku had iyo jeer soo gocdo uu dhaho wallaahi hebel maalin masaajidka aan wada fadhinay, ilbaabka masaajidka aan wada taagnin, hadalkaas markuu igu yiri qalbiga qacduu u yiri ilaa hadda waan iloobi lahay. Sidaa aawadeed cumar bnu abubakar asadiiq radiallahu canhu wuxuu dhihi jiray haada aladii awradani lmawaarid, kana meel xun iga tuura. Intuu carabka sidaa u qabto buu wuxuu dhihi jiray kana meel xun imariyey.
وحو اللوب الله يا أبو بكر الصديق رضي الله عنه هذا الكيس يصدق استعماله وحد أركيس أبو بكر الصديق رضي الله عنه إنه استعماله عرب كأي آفذ وقيستي وحو اللوب الله يا هاي عرب كدباتض وكلا كل مي وحو يجري هذا الذي أوردني الموارد كان ملح إغطوري كان سح هذا كهر إيالي سيدا دراتت إنسان كمرك أي محل دهاية وذا حدليان أي وذا حاجونيان وحا مهمة إنو قفك آت ولا الصعودة وحيالها أساق إيا قفكا أي كو ذا حريري كران ما أنت آت أمبادين أي آيادها قرانك إيا حديثك إنان سوقاته ولو أنا كمارمين إنان سوقاته لكن وحن ما أنت كهالي دونا عرب كاغا haddii aad ka dhigi weyso carab macaan dhibaatooyinka u keensan kara gurigaaga dhibaatooyinka u keensan kara xaaskaaga dhibaatooyinka u keensan kara carruurtaada dhibaatooyinka u keensan kara saaxiibadaada sidaa aawadeed qofka waxaa lagaba maarmaan ah markuu hadlayo inuu isticmaalo erayba eraygu ka wanaagsan yahay sida aayadda aanu soo qaadanay kelimadda axsanka ah إلهي آيات كلا وحو يري ولا تستوي الحسن ولا السيئة هذا الكفي عني هذا الكحن مسنه سيدا درادد ادفع بالتي هي أحسن وحاد كود دفع ذا أريب أري وكوانا سيئة استعمال وحاد أركيسا فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم قفك أذي إساق إذن كد حيسي عداوة إساق صاحب سككون نقنية سيدا درادد وحان آيات ربائنا أتلمامه qofka markuu gurigiisa soo galo xaaskiisa iyo caruurtiisa siduu ula dhaqmi lahaa kow inuu carabkiisa macaaneeyo carabkoo la macaaneeyo macnaheedu waxa weeye inaad bay-ada iyo communicationka iyo wadahadalka guriga inaad ka dhigta mid haadi aho deggan oo si fiican loo wada hadlo masalan waxaad iska ilaalisaa waxyaalaha kaa celin karo adiga iyo xaaskaaga inaad isku dhacdaan tusaale aan kuu soo qaado ilbaabkaad ka soo gashay gurigaad soo gashay markaad aragto xaaskaagii oo xanaaqsan oo ay ka muuqato caro iyo xanaaq waa inaad isticmaashaa erayga ugu wanaagsan that moment daqiiqada aad isticmaali lahayd waa maxay kelimadda axsanka ah ma inaad tidhaahdaa haye haye ha waqtigaagii baa la gaaray buufiskaad qabtay ha waa lagu galay waa kuu jeedaa maanta sidaa tahay haddaad sidaa tidhaahdo way ka sii daraysaa xaaska maxaad markaa kuu habboon inaad tidhaahdo maadaamaad aragtay inay xanaaqsan tahay maadaamaad aragtay inay xaaskii maanta dhirifsan tahay ilbaaq markaad ka soo gasho waxaad tidhaahdaa erayga ugu wanaagsanood markaa isticmaali karto sida inaad tidhaahdo macaan waxaan u malaynayaa inaad maanta xanaaqsan tahay maxaa dhacay haddii aad sidaa tidhaahdo waxaa laga yaabaa inay soo degto oo ay furfuranto maxaa yeelay haddaad communicationka aad bloggarayso oo tidhaahdo haa waqtigaagii baa la gaaray waxa weeye this moment daqiiqadan waxay u baahan tahay xaaskaaga help waxbay ka dhirifsan tahay sidaa daraaddeed waxaad tidhaahdaa walaalay ma xanaaqsan tahay maanta caadi ma tihide ma waxbaa jiro si ay u furfuranto ay kuugu sheegta waxaa jiro maxaa yeelay haddii adiga aad bloggarayso communicationka haddaad xirto albaabkii wada hadalka oo aad tidhaahdo haa waqtigaagii baa la gaaray boofiska kugu dhici jiray haa waan u malaynayay inaad maanta sida aad ila hadli doonto meeshaas durbaba waxay ka qaadaysaa xaaskii inay sii dhirifto inaadan adigii iyadii wada wanaag uusan idin sii dhex marin sidaa aawadeed waxaa aad u wanaagsan inaad tidhaahdo haye okay miyaa tahay walaalay waa sidee waxaa loo baahan yahay inaadan isla markiiba maadaama ay xanaaqsan tahay oo ay u baahan tahay help inaad isla markiiba kaalmayso laakiin haddaad isla markiiba aad ilbaabadii wada xaajoodka aad xirto waxaa laga yaabaa inay maxaa la dhahaaye aad ku tidhaahdo naha ceeb kugu dhacday naha balaayaha kugu dhacday war macnaha iyadii markaa inay dareento meeshii ay dareemi lahayd inaad ka furfurto ood la xaajooto ood la wada hadasho haddii ay dareento inaadan hadalkii la qaadaa dhigaynin markaas reerkii xiriirkiisii iyo wada xaajoodka hoos buu sii dhacayaa
waxyaalaha aad muhiimka u ah waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo iyadiyo gabadhii dareemaysa mathalan sadness, iyadoo grief ah, iyadiyo ka xun xaaladda, iyadoo u baahan inaadan la qaadaa dhigin hadalkeedii. Wakadaalika waxaa laga yaabaa gabadhii sidoo kaleeta ninkeediio aad u faraxsan inay tidhaahdo haye maanta maxaad la faraxsan tahay, maanta waa caadi ma tihide, inay tidhaahda maaha, waa inay tidhaahdaa walaalo maxaad la faraxsan tahay maanta, aan kula wadaaga farxadda, maxaa jiro, xaaladdu waa sidee, okay ma tahay, maxaa kugu soo kordhay, ila xiriiri. Sababtoy tahay haddii gabadhu dhinaceeday gafuurka u tuurto oo markii ay wax dareentaba ay bilowdo inay gafuurka tuurtoy xanaaqdo, markay xanaaqdana ninka uusan soo dabcinin, uusan soo dejinin, oo hadalba hadalka ka fiican uusan isticmaalinee macaan, iyaduna marka isagii uu xanaaqsan yahay ama uu faraxsan yahay, marka uu murugaysan yahay ama kurbaysan yahay, marka uu dareemayo inay rajadii ay ka baaba'day, haddaanan markaas la kala furfurin dhibaatada, reerkaas wanaag ma gaarayo, waxaa laga yaabaa inuu ka sii daro. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ilma adigaad dhashay inuu imtixaan ku soo dhacay, gurigu yimid, waa gabar weyn oo maanta waqtigii la garaacayay way soo dhaaftay, waa 16 jir, 17 jir, 18 jir. Waxaa laga yaabaa in gabadhii ninkeedii uu shaqadii maanta laga soo eriyey, waxaa laga yaabaa gabadhii dhibaato inuu probleem u haysto. Markaasoo kaleete qofku wuxuu marayaa marxaladu u baahan yahay in laga furfuro dhibaatada haysato, inaad qofka nafis siiso, inaad rajo geliso, inaad u sheegto oo tidhaahdo imtixaanka maa ku soo dhacday, haa dhibaato ma laha, adduunyada weli waad ku noqon doontaa imtixaanka insha allah, mar kale dadaali doontaa, niyadda khayr u sheeg. Waa inaadan qofkii niyadda ka dilin, waa inaadan cabsiinin, waa inaadan ka xanaajinin, waa inaadan geynin meel qofkii uusan ka soo noqon karin. Sidaa daraaddeed fiiri aayaddan qur-aanka, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin, dad yahow mu'miniinta ah qaarkiin yuusan ku jeesjeesin, yuusan yasin qaar kale. Sababtoy tahay casaa an yakuunuu khayran minhum, waxaa dhici karta qoladaa la yasee lagu jeesjeesay kuwaa ku jeesjeesayo inay ka khayr badan yihiin. Sidaa daraaddeed isku day carabkaaga inuusan soo marin yas, inuusan soo marin jeesjees, inuusan soo marin qofka inaad liido. sidoo kale ilaahay wuxuu leeyahay walaa nisaa'un min nisaa'in, haweenna yaysan yasin oysan ku jeesjeesin haween kale. waxaa laga yaabaa gabadhan kula hadlayso inay hadal si u tiri, waxaa laga yaabaa hadalka inay si u fahansan tahay, waxaa laga yaabaa inay arrinkan ku khaldan tahay. laakiin haddaad si naxariis ka muuqato, si ay ka muuqato raxmad iyo qofkan inaad wanaagga la rabto, aad tidhaahdo walaalay waan fahamsana hadalka inaad saa u waddo, laakiin warka aan kuu toosiyo, waxaa ka fiican inaan sidaa iyo sidaa meesha aan leenahay sidaa iyo sidaa inaan u dhahno sow ma aha, waxaa laga yaabaa inay aad ugu faraxdo. laakiin haddaad tidhaahdo laa ilaaha ila allah, bal fiiri say u hadlayso, balna waxaas miyaad ku hadlaysaa, waxaa haday dad kugu maqlaan, waxaa laga yaabaa ummadda dhan inay qalbiga kaa macal dhahay ay kaa nacaan in afka lagu soo marin waayo. qofkii markaa waxaad ka dhigaysaa qof dembiile ah, qofki waxaa laga yaabaa inaad ka dhigto qof quusto. arrinka ha yeelin. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga reebayaa inaanan hadallo xunxun aynan isu isticmaalin. wa kadalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, war qofka ilaahay iyo maalinka aakhara rumaysanow waxaad ku hadashaa hadal fiican ama iska aamus. macnaha waxa weeye haddaad rabta inaad hadasho, intaad isticmaali lahayd hadal xun, hadal fiican isticmaal. sababtoy tahay qofkan dhaawac baad u geysanaysaa, meel baad danqinaysaa, boogtaas waxaa laga yaabaa inay wakhti qaadato inaad boskayso, inay bogsan weysaa laga yaabaa. sidaa daraaddeed ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, qofka hadal kuma hadlo ilaa agtiisa raqiib iyo catiid baa jooga. macnaha waxa weeye hadalladaadu waa hadallo malaa'igtu ay qorayso, waa lagu qorayaa,
waa lagu rikoor garaynayaa. Sidaa daraaddeed, waxaa muhiim ah inaad erayga wanaagsan aad qaadato. Sidaa aawadeed, muhiimadda ay leedahay carabka waxa soo marayo, nebiga wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. War yaa ii dammaanad qaadayo inta u dhexaysa labadiisa gar iyo inta u dhexaysa labadiisa bowdo, oon u dammaanad qaadaa jannada. Macnaha waxa weeye, labadaada gar inta u dhexaysa carabkaa ku jiro. Carabkan haddaad macaanayso oo aad malabayso oo markaad isticmaalaysa aad ku hadasho, erayba erigu ka fiican yahay. Say ku ogaanaysaa xaaskaaga inaad jeceshahay. Haddaad tidhaahdo waa ku jeclahay, isla markiiba way fahmaysaa inaad jeceshahay. Haddaad adigana sidoo kale gabar yahay, odaygaaga aad u isticmaashay, erayba erigu ka wanaagsan yahay. Ood u muujisa inaad jeceshahay, ood u muujisa inaad u naxariisanayso, ood tilmaanta wanaagga inaad ka shaqaynayso, isla markiiba waxaad arkaysaa qofkii isagoo hawshii kula wada oo kula qaadaa dhigayo. Waxaad sawirataa gurigaad soo gashay, waxaad aragtay wiil aad dhashay ama gabar aad dhashay oo xanaaqsan. Haddaad la fadhiisatoo tidhaahdo, ii warran, maxaa jira maanta? Ma dhibaataa kula soo korodhay? Maxay tahay mashaakilka? Waxay ka fiican tahay inaad ku noqoto booliis oo tidhaahda, haa haa haa, yaad maanta soo aragteen? Muxuu ku yidhi, maxaad kala kulantay? Ii sheeg magaca, aabbihiis magaciisa ii sheeg, waan aqaanaa qofka aad tilmaamayse. Arrinkaas wuxuu keensanayaa in isla markiiba ilmihii ay iska kaa xirxiraan. Isla markiiba waxaa dhacayso inuu wiilkan ama gabadhan ay tidhaahdo waxba hooyaha la sheergarayn, hadday rabtaa inay kugu qayliso. Haddaad qofka ku qayliso, haddaad qofka canaanato, isla markiiba wuu iska kaa xirxirayaa, diyaarna uma aha hadda wixii ka dambay inuu wax kula wadaago. Xitaa waanada iyo wacdigu meel bay leeyihiin. Maaha mar walba inaad wax waaninayso waa wacdinayso. Waxaa laga yaabaa qofka iyo xaaskiisa inay arrimo isla fahmi waayeen. Markaad aray isla fahmi weysaan, intaad aayada qur-aana soo daliiliso oo xadiis nebi aad soo daliiliso oo tidhaahdo waa ku wacdinaya waa ku waaninayaa, na aamus warkayga dhagayso, arrinkaas waxaa laga yaabaa inaad waxba aysan ka dheefin, inaan waxba la kala qaadanin. Laakiin haddii si wanaag iyo walaalnimo ka dhexaysa loo soo wada fadhiisto oo la dhaho, walaalay, maa si xun baan kuula hadlay, maa hadalkaygaad qoonsatay, maa wax aadan jeclayn baad igu aragtay, maa dhibaataa dhacday, waa sidee se wax u jiraan, waxaa laga yaabaa isla markiiba inay soo degto, ay furfuranto, isla markaana ay cabbirto waxa ay dareemaysa iyo dhibaatada ay haysato. Hadday mar dhibaatadii iyo wixii ay dareemaysay ay kuu bandhigto, adigiina waxaa laga yaabaa wixii aad tabanaysa inaad u bandhigto. Laakiin haddii qoyska gabadhu dhinaceeda gafuurkay u tuurto oo ay ninkeeda u isticmaali weysay eray macaan, wakadalika ninka uu isticmaali waayo xaaskiisa eray macaan, waxaa meeshaa ka imaanayo burbur. Waxyaalaha dhibaatada keenayana waxaa ka mid ah iyadoo wakhtigii kaftanka aan la joogin inaad kaftanto. Mathalan, waxaa laga yaabaa inaad eray xun oo dhaawac qofka u geysan kara inaad ku tidhaahdo, hadhowna aad tidhaahdo, raalli aha waa kaftamayay, miyaad xanaaqday, ma iqoonsatay, ani waan iska cayaarayay, waxaa laga yaabaa kaftanka inuu dhibaato weyn keensado. Sidaa daraaddeed, waxaa aad muhiim u ah waxa aad ku hadlayso, erayada afkaaga ka soo baxayo, inaad adduunyadan inta la nool yahay, inta laysla jooga, inaad qofka raalli geliso, inaad si fiican u isticmaasho. Sidaa daraaddeed nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana lahu madlamatan liaxadin min cirdin aw shayin falyataxallalhu minhu lyowm. Qofkii walaalkiis uu ka tirsanayo dulmi iyo sharaftiisa inuu meel uga dhacay, inuu si xun ula hadlay, inuu si xun ula dhaqmay, maanta intay goori goor tahay ha weydiista cafis iyo masaamax, ha iskibrinin, ha dhihin haa aniga waxaan ahay aabbihii guriga, booski baan ahay aniga, haddaan gar leeyahay, haddaan gar daranahayba, always anigaa garta leh, aniga waa un liga gar daran yahay. Sidaa daraaddeed waa inay iyada ii soo noqotaa, waa inay iyada i raalli gelisaa. Had arrinkaas waa kibir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo qofka mutakabbirka isla weyn. Sidaa aawadeed waa in dhaqankaaga uu noqdaa. Haddaad khaldan tahay, waxaad leedahay walaalay ma khaldamay, ma waxbaad iga tirsanaysaa, raalli ahow, iga raalli ahow.
sidoo kale gabadhu maaha inay tiraahdo haa ma taqaanaa horta meeshaan joogno, ma taqaanaa horta qofka aad la hadlayso, oo markaa iyadu ay kula dhaqanto si isla kibir iyo isla weynina. ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola mutakabiriinta. kibirka iyo isla weyninku waa shay mamnuuca, waana shay xaaraana. sidaa aawadeed haddaad doonaysa carabkaaga inuu noqdo carab macaan oo dadku ay ku soo hirtaan oo dadku ay jeclaadaan, waa inaad isticmaashaa hadalba hadalku ka wanaagsan yahay, waa inaad iska ilaalisaa qofka aad la hadlayso in xiriirka idinka dhexeeyo uusan baabi'in, uusan burburin. xiriirkuna waxyaalaha burburinaya waxaa ka mid a hanjabaadda. carabkaaga inaad isticmaasho goodin mar walbo inaad wax hanjabto, wallaahi wax baan dilayaa, wallaahi wax baan jabinayaa, wallaahi wax baan burburinayaa, dhibaataan ridayaa, wax baan furayaa, wax baan inta yeelayaa, wax baan dilayaa. erayada noocaasa carabkaaga ka soo baxayo, qofkaas kale way dhaawacayaan. waxaa laga yaabaa markaas ama daqiiqada ama saacadda qofka inuusan ku muujinin, inuusan saacadda iyo laxdadaa la joogo qofka inaadan ka dareemin baa suuragala inuu ka xun yahay. waxaa laga yaabaa qofka inuu madaxa iska foorariyo, inuu kaa sii jeesto, laakiin macnaheedu ma aha inuu raalli kaa yahay. sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaar markay carruurtooda canaananayaan inay canaanta ka badiyaan, inay ka badbadiyaan, inay kula dhaqmaan si aan la arag oo la maqal, oo ay dhahaan alla ilmahayga eda badana, wallaahi hadal xataa iguma soo celiyaan, juuq iima dhahan markaan la hadlayo. macnaheedu ma aha markaa inuu raalli ka yahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu kaa cabsaday, waxaa laga yaabaa inuusan raalli ka ahayn. tusaalan kuu soo qaadanayaa, waxaa laga yaabaa gabadhan yar ee teenagerka ee 12 jirka ah maanta inay tiraahdo waxaan rabaa hooye inaan wacdaro tuso, inaan waxay la yaabta aan u muujiyo. hooyadii oo maqan jikaday gelaysaa, alaabtii bay dhaqaysaa, saxamadii bay nadiifinaysaa, koobabkii bay dhaqaysaa, meeshii qallajinta la saari jiray saaraysaa. ilbaabka markay hooye ka soo gasho waxay leedahay, hooye sarbrise baan kuu hayaa. oo muxuu yahay waxaan sarbrayskaad ii hayso? kaalay jikada soo gal. markay jikada soo gasho, hooyadii hadday aragto meelay biyo ku daadsan yihiin, saxankii oon si fiican loo dhaqin, koobkii oon dhaladii oon si wanaagsan loo nadiifinin, dhalad koobkii oo gudihiisii weli ay ka muuqmuuqato xoogay wasaqa, had this moment, daqiiqadaas hooyadan waxay isticmaali kartaa carab wanaagsan oo macaan, waxay kaloo isticmaali kartaa carab aad u liito xun. sidaa daraaddeed nebiga wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam, waalkalimatu ayibatu sadaqa, hadalka wanaagsan ee afkaa ka soo baxaya waa sadaqo. laba arrinba hadda aan soo qaadanno. haddii hooyadan ay isticmaasho kelimadda tayibada ee sadaqada, oo ah inay tidhaahdo maasha allah laa quwata ilaa billah, wallaahi hooyo ma aanan moodayn inaad sidaan aad u gacan furan tahay, kaalay iska arag, gurigii maanta wuu dhalaalayaa, jikadii kumaba sii jirtaba, hooyay goormaad baratay alaabta sidan in loo dhaqo? maasha allah tabaaraka allah, hooye subxaan allah, waa inaan abaalmarin iyo gifti ku siiyaa, waa inaan arrinkan aan wax ka qabtaa, waa inaan arrinkan aan mahadcelin badan kuu muujiyaa. gabadhaa yar ama wiilkaa yaree hawsha guriga ka qabtay wuxuu dareemayaa hawl weyn inuu qabtay, wuxuu isku dayayaa hawlo kaloo waaweyn inuu sameeyo. xitaa hadday hooyadu dareento siday wax u ribtay ama siday iyada u dhaqi jirtay inaan loo dhaqin, waa inay wanaag waxaan ahayn aysan ka hadal. laakiin tusaalaan u soo qaadanno, hooyadan carab wanaagsan maysan isticmaalin, maysan macaanayn carabkeeda, waxay tiri acuudu billaahi min ashaytaani arrajiim, naaggo'do ma sidan alaabta loo dhaqaa? fiiri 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 waxaad samaysay, koobkan weli caanihii dhexday kaga yaallaan, fiiri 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 saxankan weli dhinacbaa waxaa uga dheggan wasaqdii, xitaa saxankii maadan nadiifinin, saxankii biyaha, fiiri waxa wasaqdi yaallo, qashinkii maadan soo daadinin. waxaa ku dhacayo niyad jab, waxaa ku dhacaya carruurtii dismoral. waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan wax dambi duqdaan ha u qabanin, islaantan dib dama wanaag ha u samaynin. sidaa daraaddeed carabkan wanaagsan wuxuu badbaadinayaa qoys fara badan. waxaa laga yaabaa inaad la kulanto marxalad
labadan qof qofkood uu dhirifsan yahay, waxaa laga yaabaa inay xanaaqsan tahay gabadha, laakiin ninkii ma xanaaqsano. Sidaa daraaddeed, hadday iyadii wax xanaaqsan, uusan xanaaqi ka soo dabcinin, oo uusan carrabkiisa macaanayn, oo uusan si wanaagsan oo naxariis iyo wanaag ka muuqato uusan ula dhaqmin, oo uu dhaho maxay ga galay hawsha hawl adiga kuu taalla weeye, war aniga hawsha hayla soo qaadeen, waxaa laga yaabaa reerkaas inay kala boodaan. Waxaa laga yaabaa inaad muddo dheer waxaad soo tacbaysay carrabkaas aad u isticmaasho inaad gurigaas uu meesha ku burburo dhibaatana ay timaado. Sidaa daraaddeed, waxaa muhiim ah in xiriirka labada qof ka wada dhexeeya inuu noqdo xiriir la isticmaalayo carrab wanaagsan. Wa kadaalika mujtamacaad la xiriirayso, gabadha deriskaaga ah, gabadh yahay gabadha deriskaaga ah, waxa idinka dhexeeya waa xiriir wanaagsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah, qofka ilaahay iyo maalinka aakhara rumaysanow deriskiisa ha maamuuso, deriska oo la maamuuso, reerka deriska oo si wanaagsan loola dhaqmaa, waxaa ka imanayo in gurigaas ama reerkaas farxad iyo raynrayn iyo wanaag inuu siduu ugu dhammaanayay si la-eg deriskaagana inuu wanaag idinka wada dhexeeyo. Wa kadaalika qofka aad saaxiibka tihiin ama iskuul aad wada dhigateen ama masaajidka aad wada joogteen, bini-aadamku waxaa lagu xiriiriyaa carrabka wanaagsan. Bini-aadamku waxay wax ku wadaagaan waa hadallada wanaagsan. Sidaa daraaddeed, haddaad carrabkaaga wanaajiso oo qofka walaalkaa aad si wanaagsan ula hadasho oo aad iska ilaaliso yasidda iyo jees-jeeska, wax walba waa hagaagayaan. Sidaa aawadeed, waa muhiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu leeyahay, walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, ma sinno wanaagga iyo xumaanta. Haddii qofka uu si xun kuula hadlo, adigii waxaad leedahay laba arrin inaad kala doorato, inaad jawaabta jawaab ka daran aad siiso oo si xun aad adigana ugu jawaabto, iyo inaad hadal wanaagsan oo macaan oo naxariis iyo wanaag ka muuqata aad kula hadasho. Sidaa daraaddeed, ilaahay wuxuu leeyahay, idfac billatii hiya axsan, waxaad ku jawaabtaa, waxaad ku difaacdaa erayga kiisii wanaagsanaa. Haddaad hadal wanaagsan aad ku jawaabto, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo, fa ida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun ka'annahu waliyun xamiim. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, adiga iyo qofkii cadaawada idinka dhexaysay waxaa dhacayo inuu noqdaba sida qof weli ahoo xamiim ah, inuu aad ugu riyaaqo hadalkaaga, inuu ka soo debco marxaladdii iyo sidii marka hore aad ula u kuula dhaqmayay. Sidaa daraaddeed, haddaad fiiriso noloshii salafka saalixa ahaa, waxaad dareemaysaa had iyo jeer inay isticmaali jireen erayada wanaagsan, waxay isticmaali jireen hadalba hadalku ka qiimo badan yahay, waxay dadka kula dhaqmi jireen siba sida ay ka macaan tahay oo ay ka wanaagsan tahay. Sidaa daraaddeed, haddaan tusaale u soo qaadanno dadkaas salafka ahaa iyo iyagoo isticmaalayo hadallo aad iyo aad u wanaagsan, waxaad arkaysaa ninka la yidhaahdo Cataa ibn Abi Rabaax raximahullaahu tacaala baa wuxuu leeyahay, ina arrajula la yuxadithunii bilxadiid fa ansitu lahu ka'annii lam asmacuhu waqad samictahu qabla an yuulad. Fiiri communicationka iyo wada xaajoodka wanaagsan. Ninkaa taabiciga jaliiliga wuxuu leeyahay, qof baa ii imanayo, wuxuu rabaa inuu ii sheekeeyo, wuxuu rabaa inuu wax ii sheego, wuxuu yidhi aayadda iyo xadiiska markuu ii sheegayo, markuu qisada iiga sheekaynayo, waxaan ugu dhegraaricinayaa oon ugu muujinayaa inaan ku macaansanayo oon xiisaynayo hadalkiisa sida inaanan weligay maqalba. Haddana sidaasoy tahay, intaan la dhalin ka hor qofka xadiiska iyo aayadda ii sheegayo, waxaan aqaanay aayadda iyo xadiiska intuusan isaga dhalanin ka hor. Taas macnaheedu waxa weeye, qofka bini-aadamka waxaa la rabaa inuu isticmaalo hadalba hadalkuu ka macaan yahay marka lala hadlayo inuu aad u dhegaysto warka.
waxaa laga yaabaa inaad ku goyso hadalka qofka, hadalkaaga ama carabkaagood macaanaysa waxaa ka mid a inaad qofka fursad siiso uu kugula hadlo, inaadan adiga had iyo jeer aadan hadaloon lagu dhegaysanin, u ogolow qofka ha hadlo, ha kuu sheegto wuxuu dareensan yahay, ha cabbiro waxa caqligiisa ku jiro, maskaxdiisa waxa ka guuxaya kuu sheego. Ka bacdi weli waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahdo markuu dhammaysto, waxaan u malaynayaa walaalow hadalkan inaan saa iyo saa inaad ka waday, ma saasaad ka wadaa? Qofka markuu si buuxda u dhawaa haa saas iyo saasaan ka wadaa, markaas ka bacdi haddaad la hadli lahayd adigii la hadal. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa iyadoo culimmada Islaamka iyo dadkii salafka ahaa markay wada hadlayaan qaarkood qaarka kale u isticmaalayo hadalba hadalku ka wanaagsan yahay, iyagoo ula dhaqmayo qofba qofka kaleeta, erayba eraygu ka macaan yahay, kelimadba kelimadday ka habboon tahay. Sidaa aawadeed waa muhiim marka aanu hadlayno in aan hadal wanaagsan ku hadalno, hadalka inaynaan boobsiinin. Nebiga calayhi salaatu wassalaam, caaisha waxay leedahay radi allaahu canha, markuu hadlayo hadalkiisa wuxuu ku soo celcelin jiray saddex mar. Markuu nebiga calayhi salaatu wassalaam hadlayo, kelimadda ama hadalka uu ku hadlayo wuxuu kala dhigdhigi jiray ilaa si fiican warkiisa loo fahmo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa mararka qaar qofka inuu si xun hadalka kaaga fahmo. Qofka aad la hadlaysa waxaa la rabaa haddaad isla joogtaan wejigaaga wejigiisa inaad qaabiliso, indhahaaga indhihiisa inaad qaabiliso, inaad qofkii aad u muujiso hadalkan aad la hadlayso inuu hadal qalbigaaga ka soo go'aya yahay. Sidaa daraaddeed Ziyaad ibnu Ayuub wuxuu dhihi jiray, maa ra'aytu ibnu Culayya, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo maxaa asmaciyaan iraahde, wuxuu dhihi jiray Camar ibnu Calaa markuu hadlayo waxaan u malayn jiray qofaan hadalka xataa hadli aqoonin. Maxaa yeelay hadalka tartiib buu u kala dhigdhigayaa, warka si fiican buu u muujinayaa, waxaan ka dareemi jirnuu leeyahay hadalkiisa hadal macaan oon ku raaxaysanno. Sidaa daraaddeed ayuha alikhwa waalakhawaat, waxaa aad iyo aad muhiim u ah marka aan wada hadlayno, markuu qofku dadka la hadlayo, inuu had iyo jeer isticmaalo hadalba hadalkuu ka macaan yahay, inaad isticmaasho hadalba hadalka uu ka toosan yahay. ilaahay subxaana wa tacaala waajib buu nooga dhigayaa inaan ku hadalno hadalka axsanka. ilaahay wuxuu leeyahay yaquulu latii hiya axsan, ha yidhaahdeen hadalba hadalkuu ka fiican yahay, kelimadba kelimadday ka macaan tahay. maxaa yeelay haddaad hadalka hadalkuu ka wanaagsan yahay aad isticmaasho, quluubtii baad soo jiidanaysaa, dadkii ma dhibsanayaan kelimadaadii, waxayna ku raaxaysanayaan oy ku macaansanayaan la hadalkaaga. sidaa aawadeed haddaad aragto qofka inuu hadalka kaa goosanayo, haddaad aragto qofka inuu kaa sii jeesanayo, taas macnaheedu waxa weeye dhibaato meeshaa waxaa taallo communicationkii ama wada xiriirka inuu sii baaba'ayo. gaar ahaan waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo maxaad iigu jawaabi la'dahay, miyaad iska kay kibrinaysaa, miyaad iskala kay weyn tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan meeshii kibri iyo isla weynin oolin, laakiin hadallada aad isticmaalayso hadday yihiin hadallo cay ay ka buuxdo, haddaad isticmaasho kaftan aad u fara badan, haddii hadalladaadu mar walba aad isticmaalayso hadal dadku ay dhibsadaan, haddaad tahay qof dadku aysan jeclayn hadalladiisa sababtoy tahay mar walba wuxuu soo werinayaa cid kaleeta waxay tiri hebelow sidaasay hebelku uu ku yidhi, heblaayo heblaayo sidaasay ku tiri, hadalladaas qofka ma jeclaanayo sababtoy tahay wuxuu dareemayaa inaad tahay qof hadalkaad uu kuu keenay isagana hadal buu kaa qaadayaa. weliga ha ka aamin noqonin qof intuu kuu yimid kugu yidhi war hebelow hebel saas iyo saas iyo saasuu lahaa, ama heblaayoy heblaayo saas iyo saasay lahayd. haddaad mar aragto qofki inuu hadal kuu keenayo, aamin ha ka noqon inuu kaa qaadayo. sidaa daraaddeed dadka noocaasa waxaa la yidhaahdaa namaam, dad isku dira diraale. nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata namaam, jannada ilaahay ma gelayo qofka dadka ka shaqaynaya isku dirdirkooda. qofku hadduu namaam yahay dadku ma jeclaanayaan, hadalladiisana ma noqonayaan hadallo lagu macaansadoo la jeclaysto. wa kadaalika qofku hadduu yahay qof laba wajiilo ah oo hadalka marka uu kuu sheegayo
iyo markuu kaa taga dadka kale hadalku u sheegayo ay had iyo jeer kala duwan yihiin, waxaa la dhahaa dhal wajhayn, laba wajiile. Qofka noocaasa ma macaanayn kara carabkiisa, maxaa yeelay qolo walbu u taga wuxuu isku dayayaa inuu raalli geliyo ilaahay subxaanahu watacaala, inuu raalli geliyaana uga habboon. sidaa daraaddeed ilaahay wuxuu leeyahay allah iyo rasuulkiisa inay raalli geliyaan baa uga habboonayd. wa kadalika waxyaalaha dhibaatooyinka u keensanayo carabkaaga haddaadan macaanaynin, waxaa ka mid ah in dadka ay kaa didaan, inay kaa cararaan. maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina shara annaasi manzilatan cinda allah man tarakahu annaasu ittiqaa fuxshi, ilaahay agtiisa dadka waxaa ugu shar badan qofkay dadku ka carareen carar ay ka fogaansho ay ka fogaanayaan fuxshigiisa iyo foolxumadiisa darteed. hadalkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa caayisha siday noo soo warinayso, bannaanka waxaa soo istaagay oo albaabka soo garaacay guriga nebiga, nebiganna ay qaraabo yihiin. markuu albaabka soo garaacay nebiga codkiisa uu maqlay wuxuu yidhi idanuu lahu bi'sa akhu lcashiira, u ogolaadaha soo galee. laakiin wuxuu ku tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qof qaraabo ah, laakiin qof qaraabo oho walaala kan ugu baas badan inuu yahay, macnaa waa qof qallafsan oo dabeecad xun nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan jeclayn. haddana saasay tahay, markuu albaabka ka soo galay caayisha waxay tidhi nebiga wuu u qoslay, wuu soo dhoweeyey, wuu fariisiyey, si wanaagsan buu ula hadlay. markuu baxay caayisha waxay la yaabtay oo sarbarais ku noqday, iyo layaab iyo makaag. nebiga calayhi salaatu wasalaam ninka intuusan soo gelin wuxuu tilmaamay ninkaa nin xun inuu yahay. haddana sidaasay tahay, markuu soo galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u muujiyey farxad iyo soo dhoweyn iyo si wanaagsan. waxay tiri ayaa rasuul allah, waa sidee ninkan inuu nin xun yahayna waa tilmaantay, haddana markuu soo galay xumihii aad ku ogeyd ama aad nooga sheegtay uma aadan muujinin. nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi caayishoy, ilaahay agtiisa dadku waxaa loogu necab yahay qofkay dadku ka cararaan xumaantiisa. waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad arrinkaas dadka qaar aad ku arkayso, masaajidkaad soo gelaysaa, qof baa xagga fadhiya, waad ka leexanaysaa, ma rabti inaad la fadhiisato inaad salaanto. waxaa laga yaabaa jidka inuu qof kaaga hor imaado, laakiin waa taqaanaa, waxaad iska dhigaysaa inaadan arag oo kale, waa is inkirsiinaysaa. sababtaad u yeelaysaa maxay tahay? maxaa yeelay waxaad ku og tahay markaad hebel la fadhiisato, waxaad ku taqaanaa heblaayo markaad soo ag istaagto isla markiiba af xun, ereyo xunxun, cay, kabyaalad, hadallo aan habboonayn, wax aan mujtamaca iyo ummadda dhexdooda aanan munaasab ku ahayn buu qofkaa ku hadlayaa. sidaa daraaddeed waxaas leedahay war hebel shartiisa ilaahu iga badbaaday, carar baad tahay, waxaad baxsad ka tahay shartiisa. markaa haddii shartaada laga cararo, haddii ummaddu ay kaa didaan sababtoo ay tahay waxaad tahay qof af qallafsan, waxaad tahay qof carab qallafsan, waxaad tahay qof dadka iskala weyn, waxaad tahay qof dabeecad xun, sidaa daraaddeed bay dadkii kaa dideen, dadkii kaa carareen, arrinkaas calaamad wuxuu u yahay ilaahay agtiisa inaadan qof wanaagsan ka ahayn. maxaa yeelay ilaahay agtiisa waxaa dadka ugu shar badan qofkay dadku ka cararaan shartiisa darteed. qof baa waxaa laga yaabaa ama laba yaqaanaaba aad ku aragtay aad leedahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, war qofkan suu dadka ula nool yahay la nool, war say dadku ula nool yihiin, waxaad la yaabaysaa dabeecaddiisa iyo qaabdarridiisa. qofka noocaasoo kaleetaa wuxuu u baahan yahay inuu carabkiisa macaaneeyo, wuxuu u baahan yahay inuu isticmaalo ereyba ereygu ka habboon yahay. laakiin hal wax ogow, dabeecadda waxaa la yidhaahdaa waxay asalkeeda ka dhalataa shay qofka uu sameeyo, uu ka bacdi ku soo celiyo, ka bacdi uu ku soo celiyo, markuu ku celceliyo in badan shaygii dabeecad buu u noqonayaa. waxaa laga yaabaa qofku inay dabeecad xumida aysan dabeecadu ahaan jirin, laakiin wuu iska yeelyeelay, ka bacdi bay dabeecad u noqotay. sidaa daraaddeed caayisha waxay leedahay radiallahu canha, nebiga calayhi salaatu wasalaam maa kaana faaxishan walaa mutafaxishan, nebiga calayhi salaatu wasalaam umuusan dhalin faaxishada, iskamana uusan yeelyeeli jirin. macnaha waxa weeye, qofka waxaa laga yaabaa inuusan dabeecad u lahayn, uusan u dhalan xumaanta, laakiin waad la yaabaysaa mararka qaar wuxuu ku hadlayo.
هذا الحمده افلاجادده كفتان بدنده عايده dadka uu durayo dadka uu liidayo siduu u dhaqmayo qofka noocaasa haddii hadalkaas xun ama dabeecaddaas xun uu muddo yar oo gaaban soo celceliyo hadhow dabeecad bay u noqonaysaa xumaanta dabeecad waxa u noqonaya xumaanta sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi innama asabru bitasabur sabarku waa iska kankeenid sabarku waa iska sabar sabarsiin وكذلك وحي يري وانما العلم بالتعلم علم يقولون وحويه ان اسك دغدغتو ان اسك ديديده ان برت علمك قفكو شيغا بو اسك ديهيا marka hore ka badina wu ku soo celinaya ka badina wu ku soo celcelinaya marka dam waxay noqonaysa tabci hadhow iska ma deyn karo qofka hadhow qofka waxa casir ku noqonaya dhibaato ku noqonaya inuu ka go arinka sida aawadeed markay culimadu ka hadlayaan dabeecadda waxay aad u isticmaalaan shayga ku soo celcelintiisa inay dabeecad noqonayso shayga marka dabeecaddu waxaa isweydiin leh imaam abi xaamid alghazali kitaabkiisa ixyaagan uu ku soo qoray dabeecadda ma la bedeli karaa soomaalidu hamahmaha ay tiraahdaa jirto dhahayso waana abuuris baa ka horraysay oo macnaheeda ay tahay qofkan sidaad rabta u waanay sidaad rabta u wacday sidaasuu ilaahay u abuuray sidaa aawadeed waxba lagama qaban karo waa sidaasuu ilaahay u sameeyey hadalkaas iyo arrinkaas sax ma aha sababtoy tahay waa laga yaabaa qofkan inay dabeecaddiisa ay sidaa tahay muddo dheerna u ahaa laakiin sidaasoy tahay dabeecad ma jirto ama ha noqoto xumaan ama ha noqoto wanaag ilaa waa la bedeli karaa waxaana u daliila aayadda allah subxaanahu watacaala uu yidhi ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim ilaahay qole ma doorinayo waxay ku sugnaayeen ama wanaag ha noqdo ama xumaan ha noqdo ilaa iyagu naftooda ay dooriyaan macnaheedu waxa weeye qofku naftiisa wuu doorin karaa wuxuu ka soo doorin karaa jahli wuxuu u soo doorin karaa cilmi wuxuu ka soo doorin karaa dabeecad xun wuxuu u soo rogi karaa dabeecad wanaagsan wuxuu ka soo rogi karaa sabir la'aan wuxuu naftiisa ku laylin karaa sabirka iyo dulqaadka naftu way ka duwan tahay jirka caadiga ah jirka caadiga ah qofku hadduu ilaahay u dheeliyey inuu yahay qof gaaban isma dheerayn karo qofku hadduu ilaahay u dheeliyey inuu yahay qof dheer isma gaabin karo jirka wax badan lagama bedeli karo laakiin dabeecadda waa nafta naftuna waa la bedeli karaa naftu sideedaba waa shay flexible ah sida hadda biyahoo kale biyaha haddaad koob ku shubto koobka hadduu yahay koob qalloocan biyihiina way la qalloocmayaan koobka hadduu yahay koob dhuuban biyihiina way la dhuubmayaan koob hadduu saxanku saxan fidsan yahay biyihii way la fidsamayaan sidaasoo kaleete naftu haddii shayga lagu dayo waxaa laga yaabaa inay ka soo boodo inay dhibsato inay tidhaahdo ma yeelayo laakiin haddii shayga lagu soo celiyo mar labaad mar saddexaad mar afaraad shaygii wuxuu noqonayaa naftii dabeecad dabeecadaheedii ka mid a hadhow waxaa adkaanaya in wax laga bedelo ama wax laga qabto arrinku inuu sidaas yahay waa xaqiiq aan shaki ku jirin sidaa aawadeed carabkaaga hadduu yaqaano aflagaado badan cay badan kaftan badan maantoo dhan hanjabaad iyo goodin waxbaad ka bedeli kartaa waadna hagaajin kartaa gaar ahaan arrinkaas waxaan u isticmaalayaa dadka wadaaddada dhexdood marka la wada joogo waxaa laga yaabaa qof inaad mar la hadashay laakiin halkaas maraad la hadashay si xun inaad ula hadashay hadallo aadan ka fiirsan inaad tiri kaasoo keensan karo mustaqbalka qofkii inuu dadkaa ka dido inuu dadkaas qofka ay ka didaan especially gaar ahaan marka guriga la wada joogo labada qof ee isqabto labada qof ee isdhalay dadka noocaasa ma kala huraan isma huraan labada qof ee isla dhalatay waxaa laga yaabaa marar badan inay laba gabdhooda walaalaa ay safaaradaha kala qaataan ooy isnacaan ooy xiriirkooda kala go'o
oo markay heblaayo maqasho walaashaaba dhimatay oo god gashay inay oohin iyo tacsiye ugu timaado. Heblaayana ay leedahay, haddaan dhintay qabrigayga soo siyaaranin, maxaa arrinkaas keenay? Waxaa keenay hadalladii laysu isticmaalayey, kelimaadkii laysu odhanayey markii la wada noolaa ama laysla joogay oonan loo fiirsan, hadal aanan fiirmo loo dhihin, feeruhu waxyeelaa bay soomaalidu tidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa hadalka inaadan u fiirsanin, inaad markaad la hadlaysay gabadha walaasha aad si xun ula hadashay, wakadaalika ninkaas ninka walaalkiisa inuu hadal xun kula hadlay baa laga yaabaa. Sidaa aawadeed nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuuna amrayaa carabkeenna waxa ka soo baxaya inuu wax fiican noqdo. Maadaama nebiga calayhi salaatu wassalaam wanaagga uuna amrayo, hadday dabeecad abuuris ka horraysay, haddii shaygan shay wax laga qaban karo uusan ahayn, hadda maxay macno ay tartay waanada iyo wacdiga diinta ayna farayso? Taas macnaheedu waxa weeye, bini aadamku way beddeli karaan dabeecaddooda, bini aadamku way beddeli karaan hadalladooda, bini aadamku way beddeli karaan dhaqankooda, laakiin inaad isbeddesho waxaad u baahan tahay muddo dheer, waxaad u baahan tahay go'aan adag, waxaad u baahan tahay shayga inaad ku soo celceliso. Haddaad intaa samayso, carabkaaga waxaad arkaysaa isagoo noqonaya carab macaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay kugu soo hirtaan, waxaa laga yaabaa aad arkaysaa muddo yaroo gaaban inay dadku u soo xiisaan, inay kuu soo sheeka doontaan, sababtoy tahay waxaad tahay qof ikhlaas badan, niyaddiisu ay wanaagsan tahay, qalbigiisu uu wanaagsan yahay. Laakiin waxaan odhanayaa, qalbigu wuxuu tarjumaan u yahay, wuxuu qalbigu muujinayaa waxa qalbigaaga ku jiro. Qalbigaaga hadduusan qalbi wanaagsan ahayn, qalbigaaga hadday ka buuxdo xumaan iyo tuhun iyo cay iyo aflagaado iyo ereyo xunxun, hadhow carabkaagi inaad wanaajiso ma soconayso. Sababtoy tahay carabka wuxuu tarjumayaa keliya wax qalbigaaga ku jiro. Qalbigu hadduu ku jiro wanaag, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, alaa wa ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kullu wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu alaa wahiya alqalbu. Nebiga wuxuu yidhi, jirka bini aadamka dhexdiisa waxaa ku jira xubin, xubintaa hadday hagaagto jirkoo dhan wuu hagaagayaa. Macnaheedu waxa weeye, carabka wuxuu ka mid yahay jirkaas hagaagayo, laakiin xubintii ka horreysa waa inay soo hagaagtaa. Xubintaas waa maxay? Waa qalbiga. Qalbiga haddii taqwada alle ay gasho oo ilaahay uu ka cabsanayo oo uu og yahay hadalkan carabkiisa soo dhaafayo inuu yahay hadal ilaahay hortiisa mas-uulu ka noqon doona amaam allah, maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalam, wa ina arrajula layatakallamu bikalima, qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad laa yulqii lahaa baal. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan markaa aad uga fikirin kelimadda afkiisa soo dhaafayso, kabacdina kelimaddaas waxay gaarsiinaysaa darajooyin aad u sarreeya alla subxaanahu watacaala agtiisa, laakiin isma lahayn darajadaasay ku gaarsiinaysaa. Wakadalika qofku wuxuu ku hadlayaa kelima, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ismuusan lahayn kelimaddaas waxay gaarsiinaysaa xumaanta intaa leeg, fahuwa yahwa fi nnaari sabciina khariifan, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu naarta ugu hoobto 70 sano hoosta hoosta u galo, sababtoy tahay ma uusan isticmaalin kelimaddii munaasabka ahayd. Waxaa laga yaabaa inuu dhaawac u geystay qof walaalkiisa. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam xajat lwadaac markii la joogay, hadalladuu ku hadlay waxaa ka mid ahaa, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam, war dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo xoolihiinnu xaaraan bay idinka tahay qaarkiin qaar kale inuu waxyeelleeyo. Sharafta qofka bini aadamka uu leeyahay, ixtiraamka uu kaa mudan yahay, munaasabadda uu kaa leeyahay, haddaadan u isticmaalin sida saxda ah, oo aad si xun ula dhaqanto, oo aad aflagaado iyo kaftan aan sax ahayn iyo ereyo xunxun aad ku tuurto, waxaa meeshaas ka dhalanayo
qofki in qalbigiisa aad jaraaxayso, inaad qalbigiisa dhibaataiso, taasoo kuu keensan karto ilaahay subxaanahu wa tacaala caaradiisa iyo ciqaabkiisa. sida awadeed kelimadda afkaaga ka soo baxayso inay wanaagsanaato, ka hor waa inuu wanaagsanaadaa qalbigaaga. waa inaad ku xisaabtantaa waxaan afkaaga soo dhaafayo in la qorayo. maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqibun catiid, siduu ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, qofka afkiisa kelimad ma soo dhaafto ilaa waxaa jooga malaa'ig xaadir oo xaafida waxaad ku hadlayso. sidaa aawadeed waan ku soo celinayaa mar labaad, allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, waxaad u tidhaahdaa nebi maxamed oo addoommadayda salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markay hadlayaan ha isticmaaleen erayga kiisa ugu wanaagsan. sababtoy tahay haddaad hadallada qaar aad isticmaasho, waxaa laga yaabaa eraygaas inaad adiga si u tiri laakiin si kale loo fasirto. maxaa yeelay hadalka markuu afkaaga ka soo baxo, markaas wixii ka dambeeya ma soo ceshan kartid. waxaa laga yaabaa qofka inaad shay uu kaa qaato inaad ka soo ceshan kartid, laakiin shayga aan la soo ceshan karin waa erayga afkaaga ka soo baxay. weedha afkaaga soo dhaaftay ma soo noqonayso. sida aawadeed waa inaad aad uga fiirsataa maxaad kula hadlaysaa qofkan, maxaad u quurtay. waxaa laga yaabaa inaad aad u faraxsan tahay oodan ka fiirsan waxaad ku hadlayso. waxaa laga yaabaa inaad xanaaqsan tahay oodan ka fiirsan waxaad ku hadlayso. waxaa laga yaabaa in emotion uu ku qaaday. waxaa laga yaabaa inaad si u qiiraysan tahay, laakiin hadalka afkaaga ka soo baxayo hadduusan noqon hadal macaan, hadduusan noqon hadal saxan, hadduusan noqon hadal sawaab ah, waxaad geysan karaysaa dhaawac, dhaawacaasoon berri aan la iloobayn, dhaawacaasoo laga yaabo iyadoo sanado badan ay ka soo wareegeen qofkii qof kale inuu u tirsado u dhaha, ma xasuusan tahay maalinka hadalkaad igu tiray, ma xasuusan tahay kelimadda weedha afkaaga maalinkaa ka soo yeertay, ma hadalkaasaad ii quurtay, ma sidaasaad iila hadashay. gaar ahaan labada qof ee isqaba, gaar ahaan waalidka iyo carruurta, especially carruurtu hadday yihiin carruur waaweyn, hadday carruurtu yihiin carruur soo koray oo dhowr iyo toban jirra ah, waxay kaa sugayaan inaad ula dhaqanto ood u ixtiraamto sida dadka waaweyn oo kale. haddaadan ixtiraamin oodan sida dadka waaweyn oo kale ula dhaqmin, oo maanta oo dhan hanjabaad iyo saas han ku yeelaya iyo lugtaad qaadaan jebinaya iyo waxa kugu dhac waa la arki doonaa iyo gacantayda iska ilaal iyo wallaahi ciidka aan kuu qabo meel aan kaaga argutta garanba maayo, haddaad hadallada isticmaasho qofkii waad dhaawacaysaa, qofkii waad ka xanaajinaysaa, qofkii waad isku diraysaa. waxaa laga yaabaa ilmahaas iyo waalidka inaysan sii wada noolaan. waxaa laga yaabaa qofka haddaad si xun ula hadasho oo aad kala diddaan inuu u tago qof kale oo si wanaagsan ula hadlo, oo markaa qofkaas uu kaa doorto adigii. waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waalid baan ahay, waxbaan dhalay, anigaa dhalay. adigoo waalid ah, adigoo wax dhalay, adigoo walaal ah, haddana taas macnaheedu ma aha in lagu ogol yahay carruurtaada inaad cayn karto, inaad aflagaadaynayso, inaad yasayso, inaad si xun ula dhaqmayso. taas waxay keensanaysaa in ilmihii qalbiga ay kaa xirtaan. waxaa laga yaabaa iyaga inaysan markaa kuu jawaabin, laakiin inay hadalkaa dhibsadaan. wa kadaalika labada qofa isqaba sidoo kale. waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan naa maanigaad saa iila hadlaysaa, maanigaad saa iila dhaqmaysaa, iyadina gabadha ay foorarsato iska aamusto oy tidhahdo haddaad u jawaabto waxaan dabeecadda xun amuu gacanta kuu qaadaa, laakiin taas macnaheedu ma aha inay gabadhii raalli ka tahay caydii iyo aflagaadadii iyo sidii xumaaye loola dhaqmay. bini aadamku wax uga qiimo badan ma jiro, uga qaayo badan erayga ixtiraamka ah, in laysu quuro, in si fiican laysu ixtiraamo, in si jacayl iyo naxariis iyo wanaag uu ka muuqdo laysula dhaqmo. sidaa daraaddeed ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka kariimka nagu amrayaa hadal wanaagsan inaan iskula hadalno. allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waquuluu linnaasi xusnaa, dadka waxaad u tidhaahdaan hadal wanaagsan dadka ha loo dhaho, yaana hadal xun la isticmaalin, yaan eray xun uusan afkaaga ka soo bixin, gaar ahaan labada qof markay isla nool yihiin, labada qof markay isla dhaqmayaan. sababtoy tahay eraygaagaas munaasabadiyameeldaadaas xun dhibaatay geysanaysaa, burbur bay keensanaysaa. imise guri baa burburay, imise reer baa baaba'ay, marka dib loo eegay
dhibaatada iyo reerka waxa baabi'iyeyna waa maxay? Waa carabka. Waxaa laga yaabaa inuu ninku si xun gabadha ula hadlo, gabadhu meeshay aamusi lahayd ama ay hadal wanaagsan kula hadli lahayd, waxaa laga yaabaa iyaduna inay la tirsato. Sidoo kale arrinkaa cagsigiisa dhacayo, gabadhii baa laga yaabaa inay si xun ninkii la ula hadasho. Markay ninkii si xun ula hadasho, ninkii meeshuu aamusi lahaa oo uu hadal wanaagsan kula hadli lahaa uu dhihi lahaa, walaalay waa ku sidee, ma xanaaqsan tahay, oo maxaad iga tirsanaysaa, sidaa kama ana mudnayna, ma ereygaasaad maanta ii quurtay, meeshuu dhihi lahaa oo gabadhii uu dejin lahaa, waxaa laga yaabaa iyada inuu la tirsado. Waxaa suuragala inuu si xun isaguna uga jawaabo, meeshaas waxaa ka imaan karo burburkii reerka. Waxaa dhici kara carruurtii meesha aabbi iyo hooyo inay ku kala tagaan. Maxaa reerka burburiyey? Kelimad afkaaga soo martay. Maxaa reerka uu la baaba'ay? Erey inaad isticmaasho inuu mudnaa ahayd inaad isticmaali weysay. Sidaa daraaddeed, adigay ku jirtaa inaad meeshaas aad ku buuxiso kelimad wanaagsan, iyo adigay ku jirtaa inaad meesha kelimad xun ku buuxiso. Waxaad ogaataa haddaad erey xun aad isticmaasho oo meesha aad ku buuxiso, shaydaanna meeshuu fadhiyaa. Inna ashaytaana yanzagu baynahum, shaydaankii durba wuxuu bilaabayaa inuu fidnadii kiciyo, inuu yidhaahda ma maqlaysa wixii hadal haddaa uu kuula hadlay, ma maqlaysa wuxuu kugu yidhi, allah, ma tanaa loo dulqaadan karaa, ma kanaa loo sabri karaa? Qofkii waxaa laga yaabaa caawa sariirta markuu yimid inuu gam'i waayo, inuu seexan waayo, inay hurdayii hooyaad ka soo dhici weyso, maxaa yeelay hadalkaa lagula hadlay iyo ereygaa la yidhi xanuunka iyo dhibka uu ku hayo darteed. Waxaa laga yaabaa gacantaada qofkaa hadday gaartay inay xanuunku 5 daqiiqo 10 daqiiqo ka bacda ay raysato, laakiin ereyga meeshuu ku dhaca ma raysanayo. Dhaawaca uu geysto waxaa laga yaabaa inuu dhaqsi baskoon waayo. Sidaa daraaddeed, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nafarayaa shaydaanku inuu yahay cadow aad u daran, cadownimadiisu ay muuqato. Sidaa aawadeed, inaynaan siinin fursad aan iskula hadalno hadal xun, erey xun qofna ha u quurin. Waxaad isticmaashaa erayga wanaagsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shaydaanka markuu ka hadlay, wuxuu yidhi laa talcanu shaytaan watacawaduu billaahi min shari. Shaydaanka wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, erey macnihiisa uu yahay laa tasubu shaytaan, macnaha shaydaanka ha caynina. Nacam, ilaahay baa lacnaday, waa la lacnadayaa, ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyey, laakiin nebiga wuxuu leeyahay ha caynina. Markaa sabbiga iyo lacnadu waa kala duwan tahay. Wuxuu nebiga leeyahay shaydaanka ha caynina, maxaa yeelay caydu waa erey xun oo qofkii qof kaleeta uu isticmaalaya caadi ahaan, laakiin lacnada ilaahay baa lacnaday, annagana waan lacnadaynaa. Xadiiskaa saxiixa wuxuu ku yaalaa saxiix jaamicu sagiir, Sheikhulalbani wuu saxiixinayaa. Nebigu wuxuu leeyahay shaydaanka ha caynina, laakiin ilaahay ka magangala shartiisa. Cahayda macno ma samaynayso, faa'iidana ma dhalinayso. Sidaa daraaddeed, waxay unku baraysaa inaad caytanto, hadhowna qof qiimo la aad cayso, meeshaad cayn jirtay qofkii qiimaha darraa. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa tasubu lamwaat, dadka dhintay ha caynina. Hebel baa aabbihiis nin xun ahaa, markaasaad ninkii xunaad caynaysa aabbihiisa, waxaad tiri aabbaha nin xun buu ahaa, waxaasuu sameeyey, meeshaasuu ka dhacay, dadkaasuu laayay, ummaddaasuu galaaftay, waxaasuu sameeyey. Nebiga wuxuu yidhi fatu'dul axyaa, oo markaa aad dhibtaan kii noolaa. Nebiga wuxuu yidhi laa tasubu lamwaat, ha caynina kuwa dhintay. Fa innahum qad afdaw ilaa maa qaddamuu, waxay maanta gaareen oy gacanta ku hayaan waxay shaqaysteen. Ninkii xumaa wuxuu shaqaystay, maanta gacantu ku hayaa. Sidaa daraaddeed, inaad cayso macno badan ma samaynayso, wax faa'iidaana ma dhalinayso. Laakiin waxaa muhiima inuu afkaaga barto hada erey wanaagsan, inaad afkaaga barto kelimadda wanaagsan. Nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay kelimadda wanaagsan waa sadaqa, erayga wanaagsan waa sadaqa. Sidaa daraaddeed, carabkaaga waxaad ku macaanaysaa inaad si wanaagsan dadka ula hadasho. Carabkaaga waxaad ku tayibisaa ood ku macaanaysaa inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aad badiso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu yidhi yaa rasuul allah, shareecadii islaamka dushayda way ku badatay,
wax badan baa dadkaad u sheegtaa, anigina oday waayeelaan ahay, ma wada kari karo, ma koobi karo, waxaad ii sheegtay shay aan ku dhigo. Nebiga wuxuu yidhi, laa yazaalu lisaanaka ratban min dikri illah, yuusan ka zuulin carabkaaga inuu ku qoyan yahay xasuusta alle. ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa carabkaaga ku macaanee. rabbi subxaana wa tacaala u isticmaal dikrigiisa, qur-aanka akhrintiisa badi, subxaana allaahi alxamdu lilaahi badi. nebi ibraahim calayhi salaam wuxuu la kulmayaa nebi maxamed markii la dheelmiyey, wuxuu leeyahay, muxammedow ummaddaada iigu salaan, waxaad u sheegtaa dajannadu inay tahay meel aad u biyo macaan, aad u geeda qurxoon, aad u guryo wanaagsan, laakiin jannadu waxay leedahay dhul badan oo bannaanoon abuurnayn. waxaa lagu abuurayaa jannada inteeda bannaan. subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. waa inaad afkaaga ku macaanaysaa dikriga allah subxaana wa tacaala. tayib lisaanak, carabkaaga ku macaanee sababtoy tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiskii saxiixa noogu tilmaamaya uu leeyahay, alaa adullukum, ma idiin sheega oo ma idin tusiyaa shay camal oo aad samaysaan kan ugu macaan, ugu wanaagsan, alla agtiisa loogu jecel yahay, ka fiican inaad sadaqo badan bixisaan, ka fiican inaad cadowgiina la kulantaan oo idin dila idinkan aad dishaan. waxay dhahaan, haa yaa rasuul allah, wuxuu yidhi, ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa. carabkaaga waxaad ku macaanaysaa inaad dadka si wanaagsan ula dhaqanto, inaad allah subxaana wa tacaala dikrigiisa aad ka badiso carabka. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wadkuru llaha kahiiran, in badan alla xasuusto xasuusnada. rabbi subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay rabbigiina xasuusta, wadaakiriina allaha kahiiran wadaakiraat, ragga iyo dumarka in badan ilaahay xasuusanayo, ilaahay u ammaanayaa. ugu dambayntii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkan saxiixa ah, xadiidkan waxaa warinaya imaamu albukhaari iyo kayrkiisa, waana xadiiska ugu dambeeya saxiix albukhaariga. nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kalimataani khafiifataani cala allisaan, xabiibataani ila alraxmaan, faqiilataani fi lmiisaan. subxaana allah wabixamdi subxaana allahi alcadiim. laba kelimadood baa jira, labadaas kelimadood carabka way ku fudud yihiin, alla agtiisa aad baa loo jecel yahay, miisaanka aakharana way ku culus yihiin. waa maxay? waa subxaana allah wabixamdi subxaana allahi alcadiim. muxaadarada waxaan ku soo gunaanadayaa oon ku soo afjarayaa carabkeenna aan ku macaanayno laba arrinba, inaan ku macaanayno xiriirka annaga iyo allah subxaana wa tacaala naga dhexeeyo, kaasoo ugu badan inaan ku badinno carabkeenna dikriga alla subxaana wa tacaala, akhrinta qur-aanka, salaada tukashadeeda, inaannu tasbiixda iyo taxmiidda ka badinno, carabkeena inaan astakfirullaahida ku badinno. qaybta labaad waxa weeye xiriirka annaga iyo bini aadamka naga dhexeeyo, adiga iyo xaaskaaga, gabaryahay adiga iyo odayga ku qabo, carruurta iyo waalidkooda, dadka iyo saaxiibadood, waa in carabkeenaan u isticmaalnaa inaan si wanaagsan dadka ula dhaqanno oo carabkeena arrinka aan ku qurxinno. allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculya inuu carab wanaagsan oo ummadda lagula dhaqmo oo ilaahayna lagula dhaqmo oo rabbi lagu raalli geliyo bini aadamkana si wanaagsan loogula macaamilo inuu noo hibeeyo uu nasiiyo carabkeennanu u layliya khayrka iyo daacada. inta ayaan ku soo koobayaa muxaadarada. jazaakum allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wasalaamu allahi watacaala wabarakaatuhu calaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.